بقول عثمان بور بدو كم بدا مدح دغمد كواوين سومالان اسلامر كان مدوين كود دبي با سعودا شقو كمري غوبلا برغ سومالان ايا ما انت سو كاري مغارد عرقابي حرمتو غوبل كسناغ وحنا بقول كسو دوينتي سكا قيبها مسؤولين تلامها دولة دي غوبل كسناغ غور يو قدوميها غوبل كسناغ احمد عبد الموسى ماير كدغ مدع عرقابي اسماعيل حاجلور يو ولبا مدح دغمد تربدان يا بلشاد قيبه دكا دوان وحنا قوبتي سو دوين تاو هايد ديگان كعال دابلة قلبيت كمقالة عرقاو مركو بقر كو سو قاري ومن مدوك عن قالي شعب كترا بنا او تاقنا سو دوين تيسا وحنا بقر كي وفتيك سلو سو قلبية قده مقالة عرقاو اساقلو بقر كو كراه اللي شعب كمقالة عرقاو وطل كررسي مقالة عرقاو وحنا قور انتي بالكاسي كالي اسلامر كاسنين هذا الله اسكد باقاتي مدح دقمي تربضان مسؤولين تلامها الدولة دي قول كاسناك ما يركد دقمي عرقاو iyo waliba salaakisha ciidamada qalabka sidee ka halgala gobolka Saraaga ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabweynaha degmada Ceeri Gaabo sida wanaagsan ee milgaha leh ee ay u soo dhaweeyeen boqor Cismaan aw Maxamuud kaliya laabaan uga mahadnaqaynaa waxaan ka cudur daaranaynaa dadkii tirada badnaa ee isu soo baxay oo laantooda ay suura gali weeyday inuu fagaari boqorku kala hadlo waa ka cudur daaranayna boqorku wixii hadal iyo mahadnaq halkan uu idinka oran doona waa madal kooban waa mahadnaquun aad iyo aad baan boqor mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhaweynaynaa adiga iyo madax dhaqameedka kula socotaba gobolka nabadaanu kugu soo dhaweynaynaa halkan taliye qaybta ka hadlay wuxuu yidhi Soomaaliland oo dhan ku soo dhawow waa runtii oo goboladii hore reer Sheikh Saxaab baa u badnaa halkan harti iyo reer Sheikh Saxaab waa ku diyaar boqor waana ku soo dhaweynayaan ka maamul ahaan farxad gaar ah ino tahay in gobolkii oo nabada iyo caasimadii oo nabada aanu kugu soo dhaweyno Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee nabada sugayaan u mahadnaqaynaa sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labadii beelood ee nabadda siday labadii beelood ee nabadda ka shaqeynayay iyo beeli u dhaad baa loo faraxsan yahay waxaan soo dhaweynay boqorkii aynu sugaynay ee gobollada oo dhan soo maray inaguna aynu filayno inuu inoola yimi khayr hawlo badan oo waxna ka dhiman yihiinna uu inoola dhammaystiri doono waxaan leenahay boqor anigu hadalka badin maayo boqor soo dhawow ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow degmadaadii ku soo dhawow Ceer Gaabo waxaan ku leenahay wilkan boqor soo dhawow waxaan filayaa howlo badan oo inaga qabiyaa inuu inala wax inagala qaban doono waanu dhammaystiri doono insha allahu tacaala munaasabada soo dhaweynta boqor Cismaan aw Maxamuud buur madow boqorkii gobolka Sanaag boqorkii Soomaaliland waxaanu leenahay boqor soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow waxaad soo gashay reer Sheikh Isxaaq baad soo dhex mushaaxaysay hadda waxaad soo dhex gashay gobolkii Soomaaliland oo abtiyaasha iyo tolka iyo xigtada iyo xididkaaba ku dhan yihiin soo dhawow boqor gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa waxaanu kaa sugaynaa nabaddii aanu ku haynay gobolka Sanaag oo aad nala adkaysid oo kaalintii lagugu yaqaanay aad maaragtay nala buuxisid annaguna aanu kaaga dambayno hareeraha kuu taagnaano soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba boqor marka hore waxaynu baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaana mahadle Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina siiyo raxmad waasac oo ballaaran oo qof reer walba uu ku nagaado gurigeeda Ilaahay uu raxmad iyo roob iyo nabadgelyo aanu ka barinay ilaahu nabadgelyaanu kaa barinay ilaahayow inaad tusto dadkani waa dad wada ehele waxay isu yihiin baanu kaa barinay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu beerkeenna burcad isu mariyo ilaahayow roobka ilaahu xoogaa kaliishu way adkaatee noo soo dadeji ilaahayow noo soo dadeji ilaahayow mid kadabaaya muska waraabsiya aan diilini wax qaadaya danabtoona lahayn baanu kaa barinay allahuma salli calaa maxamed sallallahu alayhi wasallam ducada roobka iyo nabadgelyada iyo amniga aan ku ducaynay ka bacdi waxaan doonayaa
sidoo kale saabku sheegay inaan ka war daarano shacabi weynihii gobolka Ceerigaabo gobolka Sanaag ee illa maanta bacadka noo taagnaa inaannu haleeli kari weynay meel aanu kala hadalno dadka oo badnaa muhiim waxa noo ahaa bidqabka dadka oo aan cid qofna qof ku dhicin marka waxaanu door badnay meel kooban oo dadka aanay isriixriixayn la kaantarooli karo inay noqoto shacabi weynaha reer Ceerigaabo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntooda waxaan uga mahadnaqaynaa siday isugu duuban yihiin ay nabadgelyada u ilaashadeen waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye ee guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka oo runtii aanu ka wada shaqaynaynay gobolkani inuu nabad noqdo oo aan wax ka dhicin aniga iyo rag kale uu ka mid yahay garaad cabdillaahi garaad saleebaan iyo iyagu maalintay adkaato khadkaanu soo wada gelaynay suldaan siciid suldaan cabdisalaanna wuxuu ahaa mustambeedka nabadda nagala shaqaynaya aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhammaantood aniga iyo ismaaciil xaaji nuur waa la yaqaanaa muddo 4 sannadood saaxiib baanu ahayn waxaan idiin sheegayaa maalin kastoo doorasha timaado anigu ninka dhinaciisa taagnaa baan ahaa waxaan ku dooranayay wax kale ma ahayne waxaan ogaa maalintay adkaato nin gobolkiisa isku hayn kara dulqaad leh oday leh barasaabka oo nin yarina wuxuu muujiyey dulqaad iyo odaytinimo muujiyey labadaba waxaan leenahay idinku maalay guddida nabadgelyada ee u horreeyaan taliyaasha bilayska iyo kuwa ciidanka qaranka iyo asluubta iyo maayar ku-xigeennada iyo barasaab ku-xigeennada ammaan gaar iyo sharaf kulay leeyihiin maanta haddaynu tii laascaanood ka dhacday ka nabadgalay oo aanayna khusayn waxyeelihii yaryaraa ee dhacay gacantaynu marinaynaa aniga hadda safarkaygani siyaasad ma ahayn in dadka la mideeyo oo laysu celceliya iga ahayd waxaan doonayaa inaan idiin sheego madax dhaqameedkayagu gogol baanu fidinaynaa degdeg ah maamulka dowladduna waa nala qabaa waa nagala shaqaynaya mucaarad iyo muxaafadna waa nagala shaqaynaya cid walba gobolkan amnigiisa iyo noloshiisa iyo wada noolaashihiisay ku fikiraysaa waxaan ka bilaabaynaa tii ceelof weyn waxaan ku xajinaynaa tii ceeryaan magaalooyinkii lagu kala maqnaa waxaanidiisha tii durdur baan ku xajinaynaa waxaanu ku xajinaynaa tii ka dhacday xeebta iyo xaysimo waxaanu ku xajinaynaa tii rugay ka dhacday waxaanu ka shidan wixii ka dhacay waxaan ku xajinaynaa wixii goof iyo ka dhacay boodacad ama boodley iyo aageeda ka dhacay mid walba waxaanu doonaynaa in gacanta la mariyo waxaanu doonaynaa in laga xisaabtamo ama goof ha lagu dilo ama ha lagu dilo meesha la yaado aasas ha lagu dilo ama boodley ha lagu dilo oo aniga beeshayd ugu horeyso waxa weeyaan wax hadiroho dadkii dhintay laga kacayo maaha waa laga xisaabtamayaa wixii Ceerigaabo ku dhintay baa lagu xisaabtamayaa ama badheer ha u dhinteen ama khadda ha u dhinteen wixii dowladdu geysatay dowladdaynu si gaara uga wada doonaynaa wixii inaga dhexdeenna ka dhacayna inagoo gacmaha ku sidan dhammaynaynaa dadkan in dad kala maarmi kara maaha gobolkii u horreeyey ee 93-gii gogosha midaysan inuu dhignay 4 beelood ku heshiinay heshiiskeennii baynu dhowraynaa keennii baynu tixgelinaynaa keennii baynu ku xisaabtamaynaa haddii la wada hadlayana isagaa sal inoo ahaan doona haddii ilaahaydmo aad iyo aad baan dhammaantiin idin ammaanayaa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha cabdiraxmiin oo maanta casumaaddan u horreysay noo fidisay dee ragga waaweyn iyo odayaasha ee madax dhaqameedkana waanu tashan doonaa waxaan siin doonaa ilaa beri subax ilaa caawa ilaa maanta inaan intaan isgaari karo aragno laakiin Ceerigaa meesha la yaado ceelof weyn oo ergooyin fara badan oo Soomaalilan oo dhan ka yimi fadhiyaan oo ay in badan fadhiyeen inaanu dadejino laysugu tago taasaanu doonaynaa waxaanu doonaynaa magaalooyinkii lagu kala maqnaayo dhan in la wada dego in ehelnimadii soo noqoto in dhulkii la kala sheeganayo ay meesha ka baxaan aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa waxaan kaloo idiin sheegayaa garaad cabdillaahi garaad saleebaan iyo ragli waxay joogaan waanu wada hadalay
isimadaayna khuseysan nolosheen iyo isku xirkeenu oo kamid ah galajaamac garaad ismaaciil waan wada hadalay nabadgelyada in la ilaashado wada hadal lagu dhameysto wax kasta reer buuhoodna iyo hadii la balay reer barqor lugud iyo reer caynaba iyo inta la wada yaalana waa soo wada maray waxaanuna ku heshiinay in nabad la wada ilaashado wixii la kala tirsanayo iyo sidii loo wada dhaqmi lahaa deegaan lama kala le dal lama kala le la kala maarmi maayo hadii la kala qaxo waynu ogeyn imisa dib ahayd bergaynu halkani waliba guriga ka tagay wallahi anigu ganacsi cusub ayay iyo Ismaaciil baanu ka sheekaysanayno laba dameer baan ka rartay oo yaro kaasha ku qaatay habeenkii waxaanu sii hoyday Yuusuf Cabdishiraan cabaar sii seexday halkaasaanu ka baxnay Ismaaciil Xaaj Nuur laba mar ka baa u soo tagnaa meel ay mareen iyo meel ay ka dhaceen ganacsi dambe uma noqonay waa ka iska ilaaway siyaasadda iska galay war maanta waa buuxnaa waa ladanahay raggiina waa inoo dhaqan yahay taladii reer ceeri gaabal ahaan jirtay aynu isu gurguuran jirray aynu wada tashan jirray haddii cid xumaato cidda kale u dulqaadan jirtay aan ku dhaqanno aan ku shaqayno allana nabadgelyada ahayd noo aqbalo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.